Hiraabtii hore bilaawatay doorashada madaxtinimada ee dowladda Puntland way banasideeray wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha maamulkaasi, iyona wareeggii saddexaad ee kuwada tartameen Cased Cusmaan Cabdulaahi iyo Saciid Cabdulaahi Dane. Waliban la ka dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha maamulka Puntland, lamada musharax ka tartamaya waliba wareegga saddexaad ee shan heelna, sidatan Saciid Cabdulaahi Dane buu is helay 35 cod, Cased Cusmaan Cabdulaahi buu is helay 31 cod. Weban la ka dhawaaqay inta Saciid Cabdulaahi Dane uu sii madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland shan sano hadda dareerta. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayay waxay u kala heleen codkii sidan soo socota: kow, General Cased Cusmaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod; laba, Saciid Cabdulaahi Dani wuxuu helay 35 cod. 66 cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland shanta sane ee soo socota, 2019 ilaa 2023 ama 2023 mudane Saciid Cabdulaahi Dani. Kuradayba hadalka uu mahadnagay meedhaasaha ku jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dane. Wakiilada isimada xubnaha baarlamaanka, saaxiibadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan marti sharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hogaayay doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelya ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay waji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay, inta maqanba, inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fakaraan in waji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa General Cased oo aan ku soo harnay wareegii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way base rasmi lanka dhaari hulka baarlamaanka Puntland ku dhaasa doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Dane uu soo noqdow madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland shanta sanaad ha daraarta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka. Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego. Dadka iyo dalki dalka iyo dadkiisa lillaahi ugu adeego. Maku wallaahi ba. Waagu wallaahi. Wassalaam. Wassalaam. Si aad u subscribe iyo comment.